waa shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaadhiga xukuumadda Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka ka saaran difaaca ka sakow dib u diiska dalka iyo qayb qaadashada hawlaha dowladnimo waxa ay ka qayb qaateen barnaamij isxilqaan oo dib loogu dhisayo goobaha burbursan ee dalka mas'uuliyiinta ololaha isxilqaan ayaa u mahadceliyay dhammaan madaxda wasaaradda gaashaadhiga waxaan sugan yahay halkan oo jadwalka iyo kaltanka shaqaalaha reerka Soomaaliyeed ku qoraa maanta shaqaalaha wasaaradda gaashaadhiga Soomaaliyeed oo aan ku jeefno har iyo habeen aan ku seexano aad iyo aad u mahadsantihiin waqtiga fiican oo timaadeen wareeg waa wareegii 7-aad ee barnaamijka isxilqaan oo aad ka soo shaqaynayseen muddada 2 sano ah maanta waxaan goobjoog ku nahay oo aan joognaa meesha la yidhaahdo gurigii hooyooyinka ex hooyooyinka hooyo baxsan waxaa sharaf weyn noo ah marka in aan annagoo dhan oo maamil ah oo madaxdii agaasimayaashii iyo shaqaalihii wasaaradda ay ku dhan yihiin halkan si ay u gutaan waajibaadka wadaniga hor yaalla aad iyo aad sharaf noogu tahay marka inaan halkan aan soo istaagno inaan shaqadeen sii wadanno waana sii socon doonaa insha allahu wasaaraddu waxay ahayd ugu fiican oo qaybna wada jirtay shaqaalaheeda sibirka qaarna wada jirta iyada ilaa 100 jeer oo hooshas soo qaybgalikii waxaana la jooga agaasimee usoo xilqaanta wakaaladda dhismaha inuu hooshan wax ka qabto oo dhinaca jamaal bashiir ah soo dhawaada agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda gaashaadhiga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay howl maalmeedkii ay ku dhiseen mid ka mid ah xarumaha danta guud ee dalka waxaan farxadnaa maanta inaan ka mid noqono isxilqaan kaftankeenii 17-aad sidii loo yaqaano wasaaradda gaashaadhiga waqtigeeda ay ku timid waxaan qabsanna maanta shaqadeenu ina soo dhamaatay waxaan ka shaqaynaynaa buildingkan alxamdulilaah wixii naga maqan oo ku cudur daaranayna inteena kale waa ku joognay tiimka ciidan kale waa naga maqan yahay wasaaradda gaashaadhiga waxaa halkan xaadir ku ah shaqaalihii wasaaradda gaashaadhiga agaasimiyaal dhammaan waxaan leenahay waxaan diyaar u noqon doonaa kalta keenni ku xigo kana waxaan uga qayb qaadanay sidii uu macquulsanaed waana maasantihi barnaamijkan ayaa horey waxaa ugu dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyadoona meelo badan dalka ka mid ah lagu dhisay barnaamijka noocan halka meelo kalena ay dhibin yihiin maxamuud daacad raadiya telefishinka city jawhar